مسلسل شارد عاوز صاحب المتشر وفصح صوبتو انا يوم مقال صور دقية اقلي بيلي يا دي مقال صور دقان دوك ميقي داواني مساري داواني يعني ود ما اصنت صاحب بلا تي في يوصل احترامتي او حديها صاحب القصر رود على جيم لغا متلي يعني جيم قصر رود على لغا متلي وحلوم على سبتمبر 7 يعني قصر واحد علي بيش سغلات تدوي دي, دي. اصحاب تقارا واحد عشر وحكا عصرنا مر الله ما جيم هور عياري سيد قصر نوشكين بلا قردو مانا عاركنا قصر دي ابلام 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 هذا البضي هول ير يعني هذا waxay nagu dhaadaan luqada dooraash qor giin ku ciyaareysay cal luqada dooro giin ku ciyaareysid luqada waxaan dooraynaa aw luqadeenii luqadeenii Soomaali kuma jirto maxaa sameynaa markaa war giin kuna bilaaba alxamdulillah bilaaben naga taqso dhagdhag laha maslaamba maxuu luqsiye waxa la soo qoray saacad yar ka hor yaacna saacad yar ka hor tan qisan dhicin hoo dhic doona waxa la roob ashqaro xubanta guriga qabtay roob baday ashqaro guriga qabo guriga me bisiga marada xaalada afta go haa maxay u dhay guriga qabanay guriga qabo guriga qabo guriga qabanaya guriga qisa ajiyo saaxiibey ka dhacday qisa ajiyo ilaa imka buugta caalamka lagu qoro september 7 bal dhaax tadaba muqaal ka sameeyo soo dhigaya waa jacalay qisoy ka ruto dhacayna giima aan u ciyaaro waa giima dawo saaxiibey mashquul aan baahar sabaan hayo la sheekta task tijaabe lagu guri waxa la soo qoray waxay tiri waxaan u hordhay guriga asqar hortiisa yaani surprise surprise wallahi keenay ana sab gift haba la keenay saaxiibey gowd aan yelo la iskula san baxay keentay waxa la keenay saaxiibey iPhone 4D waxba la keenay aba leerkii si bixti guru blalet la ka soo shidee saaxib guru waa mugdi saaxib baa waxa lagu dhirto soo qaado toosh guru waxa leerkii si bixti aba saaxib tan bixin ka hor sabta aba dhaqaale aad buu u ilaaliyay magaraas la ka soo bash alla bisika waxba nafsaday waxa la soo qoray jacket gift gift shabi yaani gift gal gu soo dhigay hagaaji babaaro waxa lagu soo keenay ashqaro waxa la keenay gift aan la u keenay gabadha waxay keentay waxa waxay gabadha waxa gift aan u keentay waxa maxay waxaa gift loo keenay gowdu ma dhiban tahay ma waxa aad ina soo dhiibto waxa la soo qol qolka saaxiibtid ashqaro tan qolka saaxiibtid mana gaxga saaxda meel saax garan ma imka soo galay qolka saaxiibme gurigu waxa loo apartment ila aba ma jiro hooy ma joogto gabadhu waa carartay gift aan ba lay keenay wax lagu wadi qolka qolku dayacana muusiga baxay guriga la joogaa hello abo halo guriga lama joogo maran iyo cidla ala kaliya joog saaxiibey wardiyaan ahay habeen allah baa igasoo gib ciyaaray wardiyaan waxba ilaaliya aa guriga ilaaliya aan malanay okay waxa lagu boorsada dhabarka ashqaro baad baad waxa ku jiray waxa ka baaraya marka yaani pa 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 hey wala la joogaa ba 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 waxba ka qeylay guriga la joogo saaxiibey warada xuquuqda saaxiibey ashqaro aad baa ku faraxsanahay yaraad inaan isku suul soo ahayn yaani in bisqabaal xuso baranay asxaabtii yaraad xuso soo baranay aad baa salaamayaa sidoo kale aad baa ku faraxsanahay inaan ku noola guri adiga ku xiga yaani jaar bal ahayn yaraad inaan ku faraxsanahay waxa soo dhan waxa soo qaadanay xage aad u qurux badan maan jecel run ahaantii kala fogaano haye caaw soo qaraac marku aaba tago yaani gabadh bay soo qorisay marku aaba caaw shaqo tagayay marku aaba tago soo qaraac maxaa ku soo qaraacanay aad barana war saaxo dow habeene qoshka qaraaco saaxo check the task maxay soo qoraydana waxa la soo qoray xasoogta ashqaro talaagada soo talaagada qawajisa guriga taala الله بسك ليرك مال بختي هلو قول ولا لا تشوكا ولا لو عياري يغا براك كو سمينيا هلو ما بقي والله يا الله بختي حالك بختي نسوح من والي هي حالته حماتي افتك ايش لارك ايش لارك ايش وحوال نفسر احنا حقي والله قول ولا تشوك بالله ولا لا تشوكا guri wala la jooga waxa la soo qor ashqaro talaagada guriga taala qabo u tag yaan talaagada guriga taala macunta lagu ridi macashada guriga lagu ridi garamaayo soo geeyay laakiin macalis macan ma soconayo u dhawaad gimki durbaba la qaraacay saaxiib qolo yaan musashada guriga joogto ma malanaya la meeshan mugdi badana cud bilash tar talaagadi maada talaagadi wagaad wallahi gaacha saaxiib dhig shig ma talaagada maada xawaas u cun laha waatan jikadi ha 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 waata jikadi talaagadi maada waata talaagadina warqada la isii qoray lagu dhajiyay talaagada xuquuq qoran ashqaro weena fadhiga nadiifisa koow weena weel ka meedhalabo weena qololka ka shaqeysan nadiifisa qash ka sixaydha saddex weena soo qoray jikada nadiifisa afar weena soo qoray inta qashka dhusku urursid banaa ku saartaa kadibna lama si wax dhici doona deewada wadona waxa la soo qoray ashqaro qolka fadhiga soo nadiifi oo kala hagaaji hay wax hagaajin qolka fadhiga me qolka fadhiga qaba soo hagaajiyay lagu wadi anu wiil baaray runtii ay saaxiibey gabadh dheeshay nin beeshay xagga suuliga nadiif lama wada xirxid xiriga suuliga nadiifin doona aniga waxa lagu wadi saaxiibey ashqar waxa nadiifisa qolka fadhiga nadiifi saar nadiifiya markaa wan nadiifi fadhiga ka qaada saax mar ka tuuray
نذفي ايش والله قعنك له مغلسان قف الداعي احباب بحصدي وحيسو قرن اشقر ولك سيح الصح ولك سيمر يعني مرتين نوي منسا ما دام ما تقولي ما نسوي ولك سيح على سيمر مره حاولك مره قول قول لا تشد ريركي كادل كوريو دريسكي وحكو ترى مركي دانيكو هايسا شكاد ولك سمر يا صاحبيال واحد مرودي غيري مرودي والله نحرق اشكادي مرودي ولك لما رايا صوفر ويلكم قالوا ولك حال مرودي لغو باي مرودي وعوريا محارب الله يجري ولك مريا ولبا مريا صاحب هل يا قفعي إتاك يا سي جيش تاني هاس ولا شتاي شي زبيس في ريبورتاج ولبا الحي ولبا مريا سألو حم مريا فراو قواس يا قب مريا ولد مي короче мы блоги текст на 2 секунды хус хус амус я хала я 7 лет на амуса куру ле чего са ولا غن حندونا مرة ولا غن بتشريا وحلي عبسل غاري جيبو سكولوجيك جيم هور صاحبي السلاليا waxa la soo qoray sidoo kale weeraro nadiifsa ashqaro qolka fadhiga nadiifi ma fadhiga maaha waa qolka la saxay hudo soo nadiifi qolka hurdada mana la arkay waxa ku yeela qolka hurdada soo nadiifinaya ma caraba waa bix karayo min nadiifi ma hayo malacba lagu siinay waxa soo xay min ka taa khamis ka xadan khamis ma xina maradi saaray fadhiga dusha saartay u qaway uu ni qawan halo ar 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 balaay ku timada guri ni ba dhaxta هذا البدنية واحد حنا كاني ورا السلام عليكم نقدر نحوها الله بسكة عرر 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 هاي سكة عرر الباب هو الحدي الباب هو الوحيد الباب هو الوحيد وين دم تخلي عنه يا رمايا من تلاقي بعد يارين فردك نزيف في القودي مكان نحيا القودي نحذي وينه لارك ولا دمي وحماركو قولي خب حنا صاحبي لارك شد لارك شد سالر خوش تو عرر گوری نبی لی چوگ سام حدی شگی گوری ولی لی چوگه آلا بستی که آلا نخوان نبی لابت نخوان با حق لابت وارخیا کاری کاری ون نفرنایر وس که ایکره ولی کن وس لگنه کاری کاری وریا بو عرر می نبی حق لابت ولی که با حق ولی کمی نبی سعی مش سوگلی بار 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 نفرن قام بگوری لی چوگ صبح باسر باسر لواي کمی لا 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 وسجري والله لكن حلو سجري كورن عقل مرد برا نبى يمك قوام يقص عرح حكوم برا مركمي وحي جن حي حكوم حكوم مري بالله ورح قال يبا عيد بلاش ترشي وحي بدح كل براي ذح كش بس لارك لارك إيش لارك خام بريشد لارك شئون تقول صار نظيف يا قول نبى دح تاجن أريا نصرف إذا كيله نصرف إلا أخي بقول إنه صرف صاحب مقول بنا ذي فهم سنين بس كعلية بحاسة مايا مرتبة ما نسي شرف له حاجة فرصة نسمع رح نقوله وصخة ما في غضب كان وافق وافق صاحب قولي بح حري وحلا سقرا أشقر وكتير صار نظيف بس ما بح يا مركا شو هذا ما نسا ما نهين شكذي ما شكذي صار نظيف نيا شكذي قش كيوح يا رخ سو حرام نظيف شكذي ماركسا وحما هذا تما قولي وقش قيوح سو قبطي الله والله بارير بارير بلا العقل لكن بحاسة مايا ما بح يا مركا وحلا سقرا أشقر وكتير حسسنا صاحب وين القشك قاعد بناه جيسا مركان بس بح وبح يا مركان عرّيا تبناك سو بح وقفلي الباب هني قشك جيب السوق سيح بار عر عر والله فر والله الحمد لله الحمد لله هدا مربح والله دي وصل أمي عر عر قش يوس نسام قش يقول ربع سوقاتي أصك من ربع جيب جيبه عر عر بلا يقول قلت ماذا وقصر رود على كذا على سحب ذلك يوكرين مثل باكستان بعد كرم أيه بح بح وحدة هذا عرّيا بح بح قش بقاته على دي مصلاته ايه يا قريب التغير ما حد يشتري يا صاحب نكا ايه الحمد لله قشي كده في دقصة توري محام خلاص قري قولي كالا كلها كم تضخم هدا قولي بدي دي كالا دالي مي نبا قولي نحت يا صاحب يا لقو عياري ما حد قولي كساري صاحب احنا صورنا فوريها نصورنا في صاحب الى اخر قصية تقول احنا صورنا في قولي نحت يا لما سنقول لديك والله هدا كوي ماني سيدي قرو هدا فرد لك يا صاحب انو جيس بيانا يا حقا